كم إذا مدح دغميت كو حقرت كو ييل كدان يرد يو حمنا كتير سن حل دبانا دا قلاء ديغان كدق مدى عير قابو أي مان تا مناسبات بلاران ولاقو تاقير يو قرب كتوسين تا يا عدالة دا يحس بغاسي وداني كو قبتاي هول كما هورا آني مقالة دا عير قابو وحينا مدح دغميت كان يو حمنا هن كلي كتوابين هذا لك سو يري مسوليين كتير سن حس بغا معارض كاي وداني أصيدو كلينا وحا يشيغي إن شركي قلاها دا يحس بغا وداني و دالي عدالة دا روهر لي وقورينا وحال كاسي ka allee xildhibaan Cadiid Faarax Haaji gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee degmada Ceer Gaabo Sayid Cali Maxamuud madax dhaqameed iyo wax garad kale marka ugu horeysa waxaan halkan ka sheegaynaa inaannu xaal iyo booljis ka bixino hadalladii gefka ahaa ee lagu la kacay ninkii dhigiisa u shubay wadani Axmed Muumin Seed cadaalad darra lagu sameeyay Soomaaliduna waxay tiraahdaa oo nin gabayaa Soomaaliyeed uu yiri xarga cadaalad waa sidii cawsha kalaya qoladii lahayd ma jiro gurabka toosin waa jira cid gaar markaanu aragnay cadaalad darrada heer degme markaanu aragnay cadaalad darrada heer gobol markaanu aragnay cadaalad darrada heer qaran markaanu aragnay dadkii xusbiga miisaan iyo mucda kula aha oo uu ka mid yahay Axmed Muumin Seed iyo Hinda Jaamac Hirsi iyo dad kale oo badan ku aansanay anoo gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Sanaag waxaan toos ugu biiray garabka toosin anaguna albaab walba waxaan u garaacnaa garabka toosin meeshatan waxa isugu yimi ikhtiyaar oo dhan sida hore loo soo sheegay oo aan beel ahayn oo aan reer ahayn ee reer ceeri gaabo gobol Sanaag uu u dhinyahay halka wax laga rabaa wax hore noo seegay biga wadani sida uu hadda wax u wadaa waa si ka khaldan sidii lagu balamay anagu garabka toosinta aanu nahay cid kasto sidaa u qalloocana waa toosinina waxaanu taageersanahay annaga oo ah dadweynaha gobolka Sanaag oo aan beel ahayn hadda toosinta waxaan leeyahay shir baanu idinku baaqaynaa inay isugu timaadaan gobolka Sanaag annagaana idin marti gelinayna xaqeenaynuna ku doodaynaa midaamo la iskama dhigiyo maafiyo kale maqla oo walaalo yinow ma qoladan toosinta siyaasadda waa u da'yartihiin hankiinana daha ka dhigina han de sidaa laydin khiyaaneeyay markii horeba han de ku soo laablaaftaa waa inaad mowqif adag istaagtaan anaguna uma nihin kumaan arsano abyasi jira ma wadaagno waxaanu nahay xusbiga mucaaradka ee wadani dhowaan awadnana garanaysaan baan u malaynay marka afkiina xaal siya baan leeyahay qolyaha leh dadkan waa waxaan u sheegayaa xirsi inuu been xisbiga u sheegay nin hooyadii ka guray aayadii kama nagaado shalay wuxuu inqilaab ku sameeyay kii siyaasadda soo geliyay ha ku soo lugoyn gobolka ha ku soo lugoyn quraan waanu ku biirnay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga wadani gunaanadkii munaasabadda lagu jaageerayay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga wadanina waxa ka hadlay Xamse Maxamuud Xidi gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga wadani ee gobolka Sanaag halkan la isugu yimid waxay ahayd sida ka muuqata dadku wada cadeeyeen xaflad ka turjumaysa taageerada ballaadhan ee gobolka Sanaag looga hayo garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga wadani garabkanu intaydan aan hadlin hortiin buu hadlay gobolka Sanaag dadka halka fadhiya ee halka isugu yimid waxay ka kooban yihiin minbaran aftugarada inta ka dhaxaysa dadka ku nool cuqaashoodii waxgaradkoodii baa halka isugu yimid gudoomiyaha garabka Axmed Muumin Seed hadday ahaato afayeenka xisbiga Marwahinda hadday ahaato siyaasiyiinta kale mugyo miisaan kale ee ka soo jeeda gobollada bartamaha Soomaaliland iyo gobollada ugu galbeedee Soomaalilandba dhammaantood waxaan leenahay reer Sanaag waa garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Cirgabo.